wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda soomaaliya ayaa dalka talyaaniga uga qayb galay shirka ganacsiga afrika ee talyaaniga oo maanta ka furmay magaalada milano shir looga hadlay ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda iyo ciidamada ayaa lagu qabtay muqdisho wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ayaa muqdisho ku qabatay shirka sannadlaha ee lagu qiimeeyo waxyaabaha ka qabsoomay arrimaha fayadhowrka biyaha wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid a dhulguriid xoogle ayaa ku dhuftay caasimadda dalka albaniya agaag daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee s n t v haatanna u diyaargaroob warkii oo dhan wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya ayaa dalka talyaaniga uga qayb galaya shirka ganacsiga dalxiiska afrika iyo talyaaniga kaasoo maanta ka bilaabay magaalada milano shirkan oo u dhexeeya dalalka afrika iyo talyaaniga looguna magac daray african italy business week ayaa si rasmiya uga bilaabay magaalada milano kaasoo si wadajir u fureen wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka mudane maxamed cabdi xayir maareeye iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka talyaaniga emmanuel kalwadia inta uu socdo shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ganacsiga dalxiiska iyada oo ay iska kaashanayaan wadamada talyaaniga iyo afrika oo soomaaliya ay ku jirto sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ganacsiga dalxiiska ee labada dhinac wuxuuna soconayaa muddo laba maalmood ah mudane maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska soomaaliya oo ka hadlaya furitaanka shirkan ayaa dowladda talyaaniga iyo shacabkeeda ku ammaanay martigelinta muhaajiriinta afrika ee dalkaasi gelaya dhanka kale wasiirka warfaafinta wuxuu la kulmay oo shir foolkafool ahna la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka talyaaniga iyaga oo ka wada hadlay horumarinta warbaahinta gaar ahaana kaydka hadalka ee radio muqdisho shir looga hadlay ilaalinta xuquuqda aadanaha oo ay ka qayb galeen hay-adaha cadaaladda iyo ciidanka qalabka sida ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan muqdisho waryaheena deeqo maxamed axmed ayaa ka warramaysa shirkan uu soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo ay ka qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha amniga haweenka cadaaladda saraakiil ka tirsan booliska iyo asluubta iyo marti sharaf kale ayaa looga hadlayay ilaalinta xuquuqda aadanaha kaasi oo socon doona muddo saddex isha ah xeer ilaaliyihii hore ee qaranka mudane axmed cali daahir oo daahfuray shirka ayaa sharaxaya ujeedka iyo waxyaabaha looga hadli doono inta uu socdo shirkan wuxuu ku saabsan yahay dhowr mawduuc oo looga hadli doono aada iyo aada sidii xuquuqul insaanka iyadoo rule of law lagu dhaqmaayo sidii xuquuqul insaanka loo xaqiijin lahaa oo cadaaladda uu gaari lahaa baa kamid ah waxaa kamid ah oo laga hadli doonaa sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa iyadoo laga eegayo sida u saameyn ku yeelan do saameynta uu ku yeelan karo musuqmaasuq xuquuqul insaanka maxaa musuqmaasuqa waxaa isweydiin kartaan maxaa sidee bay u dhici kartaa in musuqmaasuq iyo laiskala xaliiliyo xuquuqul insaanka insha allah waa ka bogan doontaan dad aqoonteeda le baa ka hadli doona runtii booliska iyo cid kasta oo meelaha dadka lagu xiro joogta waxaan ku ammaanaynaa runtii ama asluub ha noqoto ama boolis ha noqdaan ama ha noqdaan xataa hay-ado kale oo dad xira waxaan aada iyo aada ugu ammaanayaa waddankan oo heerkaas burburkiisu gaaray rule of law aada u baabacsan yahay inaanay cabasho badan ka jirin xagga torjarka waxaa la yihahda ama xagga jirdilka waxaa la yihahda guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed batuulo sheekh axmed gabale ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay ilaalinta habdhaqanka caruurta iyo haweenka inaan maanta ku dhagno inaan noqonno dowlad inaan ka shaqayno cadaalad inaan dhowrno xaquuqda dadkeena muwaadiniinta ah oo ay ugu horeeyaan caruurta iyo haweenka waa wax waajib nagu ah saasoy tahay haddana waa usii faruuranahayo waxaan bannaankaa naallaa markaan leenahay xaquuqan ka hadlaynaa annaga oo dhibaatadaas faraha badanna soo marnay waxay u badan yihiin dadkeenna barakacayaal iyo dad qaxooti kasoo noqda oo aan weli helin degaan u qalma nolosha bini aadamka guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir mudane muuse macalin ayaa sheegay in waajib ay tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha qofka soo maro broseskaas arkaysaani dheer waa qof nagu maqan oan u baahannahay in sida ugu wanaagsan loola dhaqmo
si bulshada oo dhan ay kugu heliso warka dibadda ku siiso garabkaaga ay waxa taado maas shirkan ayaa la filayaa in gabagabada ay ka soo baxaan war murtiyeed wax ku ool ah taqa maxamed axmed warbaahinta qaranka muqdisho wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ku qabatay shirka sanadlaha ah ee lagu qiimeeyey waxyaabaha ka qabsoomay fayadhowrka biyaha wariyaha iyaga mukhtaar timcade ayaa ka waramaya shirka sanadlaha ee ay qabato wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk soomaaliya sanadkiiba waxaa maanta looga hadlay in dib loo qiimeeyo waxyaabihii usoo qabsoomay wasaaradda arrimaha fayadhowrka biyaha sanadka 2019 iyo qorshaha sanadka 2020 oo ay fulintooda qayb weyn ka qaadanayaan wasaaradda caafimaadka waxbarashada ee xukuumadda federaalk soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adda UNICEF oo kaalin weyn ka qaadanaysa nadiifinta biyaha soomaaliya agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dadka la gaarsiiyo biyo nadiif ah si looga hortago cudurro laga yaabo inay ka dhashaan biyaha wasaqaysan ee dadku cabayaan ujeedada aynu leenahay waxa weeye dadka in la gaarsiiyo biyo nadiif ah oo ku filan marka service delivery-ga ah in dadka la gaarsiiyo biyo nadiif ah oo ku filan maadaama haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu nahay muxuu ahaayey hay-adaha aan dowliga ahayn iyo haddii aynu nahay dadka hawsha fuliya oo implementing partners-ka ah saddexdeenii wajiba markaynu ku joogno iyo muxuu ahaayey donorkii development partners-kii sida UNICEF oo kale aynu isugu nimaadoonnaana wixii aynu qabannay ama barnaamijyadii ama balaankii aan lahayn qolo waliba banaan bay la lahayd maxaa inooga qabsoomay halkee baynu gaadhnay maxaa caqabadoo jira maxaa talooyina si markaa waxyaalaha ka soo baxa taas aynu ugu dhammaystirno ugu buuxinno labada sane soo socota rolling work plan cusub agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa faahfaahiyey waxyaabaha u qabsoomay sanadka 2019 wasaaradda islamarkaana ay diyaarisay siyaasadda fayadhowrka biyaha taasina ay hirgashay iyadoona sidoo kale shirka looga hadlayo qorshaha sanadka 2020 ee qabadoonta wasaaraddu waxaa ugu muhiimsan shaqooyinka aanu soo wada qabannay waxaa ka mid ahaa in aanu marka kaasi hirgelinay sanadka kani ee aanu gabagabaynay waxa loo yaqaano wash policy yacni siyaasadda washka iyo wash strategy iyo wash waxaa la yidhaahdo emeny taasi oo aan complete ka dhignay ee dowladda federaalka ee wasaaradda biyaha iyo tamarta laga doonayo keliya inay geyso guddihoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada inay hor dhigto kadibna golaha wasiirada oo weynaa la geeyo siyaasadda fayadhowrka biyaha lagu ansixiyo intaa keliya ayaa ka dhiman shaqooyinkaasi fara badan ee soo socdayna waa ay hirgeleen wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo guud ahaan dalka in laga helo biyo nadiif ah si dadku uga badbaadaan caafimaad darro ka dhalan karta biyaha aan soo marin hannaanka nadiifinta loo qorsheeyey mukhtaar timcade warbaahinta qaranka muqdisho agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa maanta xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday jaamacadda ummadda soomaaliyeed kuwaasoo kormeer ku sameeyey xarumaha warbaahinta qaranka iyo qeybaha muhiimka ah ee wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta soomaaliya mudane cabdiraxmaan yuusuf alcadaala ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday jaamacadda ummadda oo maanta soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo ay ku yaalaan xarumaha warbaahinta qaranka waxaa sidoo kale booqashadaasi qeyb ka ah wasiirka warfaafinta koonfur galbeed ugaas xasan cabdi maxamed waxay si wada jira u kormeereen xarumaha warbaahinta sida wargeyska dalka iyo wakaaladda sona oo ay warbixino kaga dhageysteen agaasimaha waaxdaasi cali cabduqaadir cali sidoo kale xarumaha iyo qeybaha uu ku shaqeeyo telefishinka qaranka ayay booqdeen mas-uuliyiintan waxaana uga warbixiyey howlaha telefishinka iyo sida uu shaqeeyo faarax dharaar oo agaasimaha tv-ga qaranka sidoo kale keydka hadalka ee radio muqdisho iyo radio muqdisho qeybihiisa kale ayay booqdeen waxaana kusoo dhaweeyey agaasimaha raadiyaha yaxye cali faarax
mas-uuliyiintan ayaa isla meel dhigay in la isdhaafsado aragtiyo iyo khibrado la xiriira iskaashiga horumarneed ee warbaahinta iyo in lasoo saaro dhallinyaro aqoontoodu sarayso. Waxaana xubnihii ka socday jaamacadda ay ballan qaadeen inay kaalin ka qaadanayaan sidii sare loogu qaadi lahaa garaadka heerka aqooneed ee wariyaasha. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ahaa yuusuf garaad cumar axmed oo ah khabiir saxaafadeed horena usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskaasi wareejiyey. wariyaheenna axmed cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. waxaa laga ambaqaaday dhaqangelinta go-aankii golaha wasiirada ay ku baabiyeen xogayaha joogtada ah ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, laguna qaatay nidaamka agaasimiyaasha guud oo keliya ayuu isbeddelkan ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. xogayihii joogtada ahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, cabdullaahi maxamuud xasan azari, waxa uu wareejiyey maanta xafiiska uu ku shaqeynayay labadii sano ee lasoo dhaafay kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta isaaq maxamed maxamuud. cabdullaahi maxamuud xasan azari oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey muddada uu xilka hayay, waxyaabihii u qabsoomay, islamarkaana waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay hanaanka dowladnimada oo horumaraysa. waxaan wareejiyey xilkii xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, xilkaasi oo aan soo hayay muddo 2 sano ah. muddadii aan joogay waxaa ka mid ah dib u eegista ansixinta sharciga dowladaha hoose ee 116 oo maaragtay maxaan ku lahaa golaha wasiirada la marsiiyey. muddadii aan joogay waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee kobcinta aqoonta, macnaha maxaan ku lahaa dowladaha hoose, sharciga doorashooyinka ayaa ka mid ah oo hadda baarlamaanka yaallo, waxaa ka mid ah hanaanka dhab u heshiisiinta qaran oo isaguna maaragtay maxaan ku lahaa golaha wasiirada maray, waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee barakacayaasha qaxootiga oo isaguna sidoo kale maray, iyo siyaasadda aqoonsiga dowladaha hoose. waa milestoonada macnaha maxaan ku lahaa muddadii aan joogay wasaaraddu ay gaartay. nidaamkan lagu baabiyey xogayaasha joogtada ah ayay xukuumaddu ku sheegtay in ay ugu gol leedahay fududeynta howlaha maamulka la xiriira ee dowladda iyadoo la raacayo dariiq daahfuran iyo isla xisaabtan ku salaysan. axmed cumar, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, magaalada muqdisho. muwaadin soomaaliya ayaa gobolka minnesota ee dalka maraykanka ka hirgeliyey shirkadii ugu horreysay oo caalami oo soo saarta okiyaalaha oo soomaaliya ay leedahay. wariyaheena cabdixakiin cabdi ismaaciil ayaa warkan kasoo diray minneapolis. iyadoo dhallinyarada soomaaliyeed ee qurbaha usoo hayaamay qaarkood ay ka faa'iidaysteen horumarka dalalka ay yimaadeen ayaa injineer cabdiraxmaan cabdulaahi saalixi waxa uu magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka kusoo bandhigay shirkad lagu magacaabo taylor made optics oo soo saari doonta sixitaanka aragtida okiyaalaha. kulankan oo ka dhacay xarunta adc african development center ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoonyahano siyaasiyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada minneapolis mudane cabdi warsame, saddex xaashi oo ku magacdheer abaadir ahna mulkiilaha shirkadda safari express oo aqoon durugsan u leh injineer cabdiraxmaan cabdulaahi ayaa ku tilmaamay fursad aada u weyn ganacsiga noocan oo kale ah. wuxuuna sheegay inuu ku qancay xogta uu soo bandhigay injineerku isaga oo sii raaciyey inuu ka mid noqon doono kuwa maalgashada. brogramkan waa brogram aada u weyn wado kombanigan optics-ka ah wax loo baahan yahay, iyo waxaa kaloo aada cajiib u ahaa aqoonta dheer uu leeyahay saaxiibkay businesska noocaan oo kale horda kahorna kusoo shaqeeyey, xirfadna uu leeyahay. anigu warta aada iyo aada ayaan ugu farxay aan ka arkay arinta maanta waxuu sameynayo. agaasimaha barnaamijyada ka baxa xarunta adc ayaan maxamed cabdinuur oo ka mid ahay dadkii lagu martiqaaday madasha ayaa cabiraysaa dareenkeeda ku aadan ganacsigan cusub ee laga hirgelinayo gobolka minnesota. waxaan ka mid ahaba umaleynaya dadkii ugu horreeyey usoo bandhigay fikraddan, aad baan aniguna ugu taageeray. waa wax aanan weli aanan arag, qof walba wuxuu dareensan yahay iyo fikirkiis iyo meherki raba inay gaadhaan, waxa ka horistaagi karaan waa naft iyago uun. marka hadduu qofu rabo inuu baxatani laga sida cabdiraxmaan amba uu hay-ada waaweyn dhiso amba diyaarada uu baxatani duuliyo, qof walaahay qof walba wuxuu iskuul u aaday oo tacliintiis u bartay inay ku maxatan dhiirogeliyaan oo ay ku shaqaystaan oo welibana maxatan dadkooda iyo dalkoodaba ku caawiyaan hadhow, labadaasba waa loo baahan yahay. injineer cabdiraxmaan cabdulaahi saalixi oo ah mulkiilaha shirkadan cusub ee okiyaalaha
aragtida iyo xaradada soo saari doonta isla markaasna noqonaysa shirkadii ugu horeysay oo qof soo galootiya ama afrikaana ka sameeya dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota oo u warramay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya ganacsigan oo kiyaalaha iyo baahida loo qabo ganacsigan waxa weeye waa ganacsi ku saabsan saashay walaalle ee kiyaalaha waana maatan tahay ee kiyaaliyasha sameyntooda weeye waana kiyaalaha indhaha loogu talagalay inuu maaragtay saxo aragtida aragtida maaragtay waxay saameyn weyn ku haysaa ama yaani cudurrada saameeya indhaha qofka aragtidiisu xudhima dad aad u badan waxa la yiraahdaa meelaha qaar 90% sida Asia oo kale Mareykanka 70% marka kiyaalaha indhaha ama saxa aragtida qofka waa yaani waa business aad iyo aad loogu baahan yahay qofkuna maaragtay qofka soo baahan ciyaalka 150 baa u baahan Mareykanka oo kale dadka ku nool 70% baa u baahan san sheegay marka waa baahi aad weyn baa loo qabaa iyadoo aysan fududayn in laga hirgeliyo dalka Mareykanka ganacsi heer caalami ah ayaan mar kale waxaan weydiiyay injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxa ku kalifay ganacsigan waxay ugu kalifay aniga maaragtay background ahaan ama xirfadaydu waa engineering weeye waxaan takhasus ku haystaa chemical engineering maadada la dhaho waxa inta ay dheer inaan kusoo shaqeeyay sameynta maaragtay kiyaalaha ama lenseska muddo 3 sano bar ah oo waa focuskaygu maaragtay process and product development markaas waxaan arkay baahida loo qabo Cabdi Xakiin Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka roobab xooggan oo saacadii la soo dhaafay si weyn uga daay magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn kara duwan ku yeesheen socodka nolosha iyo dadweynaha ee gobolka Banaadira hadaba wariyaheena Maxamed Mustar sanay warbixinta nooga diyaariyay roobab 24 saac ee ugu dambeeyay ka da'ayay gobolka Banaadir ayaa saameeyay dadka degan xaafadaha isku raranta iyo guryaha qadiimiga ah oo qaarkood ku dumay halka kuwa kale barta roobku gudaha u gashay waxaana biyo fariisteen wadooyinka isku xira qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dadka danyarta ah ee dhismayaasha baaliyoobay iyo guryaha ka samaysan cooshadaha iyo jiingadaha ayaan xalay seexan maadaama biyo buux dhaafiyeen guryahoodii halka kuwa kalena ay u barakaceen xaafado kale oo ay ka galeen qabowga iyo roobka dadka xaaladooda ku nooshahay degmada Boondheere guryaha ku dumay dad saqeyra laga soo baxshay dadaa daad qaaday ama degmada Warniglooyo kale si aad u culays badanaa wax ku dhaceen dadkii dariska ahaayaa gurmaday waxna waa dhinteen saqeyra ama dad waaweyna ku dhintay tiradooda weli maanan caddaynin laakiin haddii aan u kuur galno waa soo caddaynayna arma marka dhibaatadii dhacday inna la gurmado 24 saacadood soo dhaafnay ugu curseed haddana waa u jeedin onkadka cirka iyo raxmadda Ilaahay waa u baahanaa raxmadda laakiin waxaan rabnaa gurmasho dad waayeela oo waxa ku jira degmooyinkan aad iyo aad roobku ugu culus yahay xilliga lagu jiro baahi ay jirta dhibaa jira inkastoo nabadgelyadu ay aad u sarreyso aad maanta u fiican tahay haddana ilaahay qudraddii shacbiga meel haddii naxariis lagaa siiyo meel kale lagaa tusaa si aad u toobo keento marka waa aan toobo keensanahay ilaahay raxmadiisa waa ku shukrinaynaa gurmashadiisana ilaahay rabnaa inuu noo soo gurmado guryahooda oo aan u adkaysan karin barta roobka iyo iyagoon haysan dhaqaale ay ku dhistaan ama ay ku kiraystaan rug roobceysa ayaa sabab u noqota in dab qabsado iyo in marar badan ay guryuhu dumaan xilliyada roobka iyo dabayluhu ay jiraan madaxdeena booliiska iyo madaxda gobolka iyo madaxda qaranka iyo madaxda Soomaali weyn oo dhan waxaan tusaynaa in shacabkeena Soomaaliyeed maanta heerkaas inaan marayno insha allahu kulli hadday intaanu arkaan waxaan rajaynayaa madaxda booliiska iyo madaxda qaranka iyo madaxda gobolka in sidaan loo dhaami doono waayo dad badan baa caruurtoodii la qaxay oo madaxa ku soo qaatay xalay ilaa maanta ilaa dad baan daabulayna guryaan biyo ka bixinayn waagaa noogu baryo marka haddana waad u jeedaan ilaa waqtigaanaan ku soo gaarnay alxamdulilaahi rabbil caalamiin annagoon ilaahay ka ashtakoonaynin haddana laakiin maamulka dowliga insha allahu inuu sidaan wax ka bedelo waan jeclaan lahayn waana dalbanaynaa insha allah maamulka gobolka Banaadir ayaa ku howlan furista wadooyinka biyuhu fariisteen ee xirmay iyo u gurmashada dadka danta yar si noloshooda sidii hore ay ugu soo noqoto Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka Muqdisho
howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay dib u dhiska madaxafka qaranka oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan. Wariyeen cabdirasaaq xaaji saleemaan ayaa faahfaahinta inoo haya. tan iyo markii la bilaabay barnaamijka isxilqaan ayaa wasaaradaha dowladda soomaaliya qaateen doorka ugu weyne lagu dhisayo dalka, waxaana shaqaalaha rayidka dowladda soomaaliya ka go'an in ay si dhaba uga qayb qaataan dib u dhiska dalka. dhanka kale, shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa qaatay doorkooda isxilqaan iyagoo ka howlgalay dhismaha madxafka qaranka oo hadda maraya heer gabagaba. agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya Cadar Cali Maxamed ayaa sheegtay in wasaaraddu diyaar u tahay ka qaybgalka dhismaha dalka, xustana in wasaaraddu markalintii aan bilaabaynay siyaasadka iyo meeshaan aan bilaabaynay dhismaha maxay ahayd meel waxay ahayd oo doorada iyo xataa aan ku hooyan karin, waxaa joogay kibiliyaa joogay wasaaradda haweenkana waxay ka qaadatay kaalintii ugu fiicneed ayay ka qaadatay iyada oo ay nagu baraarujinayaan wasiirka haweenka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay dhaheen si hufan ha looga qaato isxilqaan oo aan ku imaano waajibaadkeenna dhammaan shaqaalaha wasaaradda si hufanna aan u gudanno. maanta waxaan u aragnaa maxay ahayd waddanka inoo dhismay, waxaan u jeednaa dhismo qurux badan, waa arkaysiin hadda meesha ay maraysa isxilqaan maalintaan bilaabayna iyo maanta waa kaaf i kala dheeri. maanta alxamdulilaah waa meel lagu hoyan karo, waa meel la degi karo, waa u jeediin meesha oo maraya. inta dhimanna waxaan ilaahay subxaana watacaalaan ka baryaa inuu ilaahay noo dhammaystiro, ilaahayna noo fududeeyo. dadka waxaan leeyahay iyo dalkaba isxilqaan dalkiina ku dhista dalka iyo dadkaba maxay ahayd waxaa u baahan annagaa iskale dalka iyo dadka. cabdirasaaq xaaji saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada muqdisho. ardayda iyo jaaliyadda soomaalida ee dalka suudaan ayaa ku tabarucay lacag ay iska soo ururiyeen oo ay ku taageerayaan gurmadka fatahaadaha dalka ka jira. wariyaheena saalax maxamed cali ayaa warkan inoo soo diray. kulan ay soo qaban qaabiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha dalkani suudaan, kulankan oo lagu wareejinayay lacag gaaraysa kumanaan dollar oo gargaar ah, lacagtaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay saameeyeen fatahaad wabiga shabeelle hab ugu badnaatee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. lacagtaasi ayaa lagu wareejiyey hay-adda culimada Soomaaliyeed. kulanka waxaa goobjoogayaal ka ahaa xubno ka kala socday safaaradda Soomaaliya, ganacsato, culimaa u diin, jaaliyad iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkani Suudaan. ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Professor Geedi. ayada ah waa hawl waxay ahayd tabaruca oo tatawuca guddiyadii ka shaqaynayey iyo dhammaan intii ka shaqaysay oo dhan waxay ku shaqaynayeen si mutatawicnimo ah. qof baabuur ka raacay ma leh, qof ka quraacday ma leh, qof ka qadeeyey ma leh. insha allah xamaasad ballaaran ayaa runtii looga shaqeeyey hawshaas ayna maaragtay ay kusoo gabagabowday. sidoo kale waxaa koobta ka hadlay madaxa waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee dalkani Suudaan Dr. Aise Nasro, iyadoo ku dhiirigelisay dhammaan ardayda Soomaaliyeed in ay sameeyaan baaritaan cilmiyeysan oo ku salaysan musiibooyinka soo laalaabtay ee ka dhaca dalka iyo sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatooyinkaasi. anigu waxaan rabaa qorshe labaad inaan keenno reer Suudaan oo aan noqono dadkii bilaaba qorshihii sadiga ama barnaamij noocaasa. dhalinyarada dhigata jaamacadaha ee hadda buxuus diyaarinayana waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkaas u istaagaan, baxsi ka diyaariyaan, halkan looga diro baaqiisa hadduu ilaahay subxaana watacaala. oo guddigii u magacaabay dowladda jamhuuriyadda federaalka waxaan ka codsanayaa inuu membarka laga faa'iidaysanayo lacagta briiska lagu guraayo wax ay keenaysa malaa sanad walbana guriteeda ayaa taagnaanayso. marka lacagta in dadku iyagaa shaqaysanayo shalay wax qabsanayo islaanta suuqay fadhiday khudaar bay ku iibinaysay midcaanay gadaysay qof walba nolol maalmeedkiisa isagaa soo saaranaya fii nafsi alwaqti canshuuru dhiibaya isagoo saa. ka barata dalkani Suudaan waa arday u heelan ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Saalax Cali Maxamed, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan, Khartuum. shir ku saabsanaa tayeynta howlaha golaha deegaanka magaalada Bardal ee gobolka Bay ayaa lagu soo gabagabeeyey Baydhabo, sida warkan uu halkaa inooga soo diray wariyaheena Siraaj Sheikh Isxaaq. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray tababar muddo 4 maalin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya uga socday golaha deegaanka degmada Bardale ee gobolka Bay.
tababarkan ayaa ahaa mid golaha deegaanka degmada Bardaale lagu barayay shaqada golaha deegaanka iyo fahamka guud ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaan xiritaanka tababarka ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan Arraase, xubno ka socday maamulka degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Musaf Sheekh Cabdullaahi. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u soo xiray tababarka, ayaa la dardaarmay ka faa'iidaysiisa tababarka, una sheegay inay yaraato isqabqabsiga maamulka iyo golaha deegaanka degmada Bardaale si ay u noqdaan kuwa ku dayda maamulada dowladaha hoose ee loo dhisi doono degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed. Walaal barada in waxay haytay golaha deegaanka iyo wada shaqeynta iyo sidii u fulbi shaqada isulunku baahan yihiin iyo shaqada isleyliin ogaad. Way rajaynayaa ku dib u dhaan isqabqabsiga iyo iska dhiganaanta yaraado doona maadaama hordhaan lan faan sirayna qof kan walaal soo faan sirayna ta mararka birsho malka ciqaabo kor ma og ma ma ka saw ma waajibaha ani la faan siye la bara ku dib kala xisaabtama la yara qodobkan sadabahay kan meelan qobaday markan ani isbeddel badanku kooy doona qaabkii wada shaqeynta iyo shaqooyinkii hore in socday iyo gudiidii heerarkii lan sameey lahay gudi kasta shaqadu soo shalay gudoomiyaha shaqada ismeeyta gudiga joogtada meel erahay mayay gudi kasta anii loo ogaada walaal san qaabil sin shaqada soo kala xisaabtamo kor markan way waha farxad weyn aniga ta haqiiqdii mayna ku jiray meelaha isqabqabsiga ka badan ku jiray hayti oo faham la'aanka dhinaca shaqadana sababan hayti sababtanka weyn way rajay doona gudoomiyaha culayska inuu yaraado hadda goole ku dambeeya way waa hadii sharciga sidii ilanka dhagama sababtoo ah may tilmaamay qof walba shaqadu sameeyo kaliya haqiiqdii isiguna naftin meel raayidan ma santin sababtoo ah muddadaas intaas leeg walgeekiisan dan ee gaaraysan meel ka haysatan ma lahayn lan mushaar siin ka saay ma jarn hadana saas ay tahay meel raay qaarkin kumid ay ugu shaqooyinka ka jaran aan dhimadeen ka dhimadeen markan taas way waa qof soo mushaar aan qaadan guli deegaanka kumid ay hadana nafsada tiis halisan galahay oo dhimadahay mayba keentil maamasa sidan ku goontan iyo meel raay in shaqeeyaan siraj sheesa qurbaynta qaranka Soomaaliya baydhabo odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo waxgaradka in laga hortago colaado ka dhaca qaybo ka mid ah gobolka gaar ahaan deegaanada Kabxanle iyo Deefo oo hoostaga magaalada Baladweyne. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxdeeda iyo dowladda Hirshabeelle madaxdeeda iyagana dhibkaas meesha laga abaabulayo oo hadda socdo taagan in asna aan ogeysiino dib intuusa dhicin laga hortago Soomaalidu waxay ku maamaadaa balaayo dagaal la qabtay leedahay daba la qabto ma laha marka labadaas qodob baan rabnaa in insha Allah ka hadalno oo la rabo dadkaas Deefo iyo Kabxanle deegaankaas ku nool oo 4 sano dagaal ugu la jiray arrintaas waa ka digaynaa dagaal baa meesha ka soo socdo arintaas ayada ana cida abaabulayso nagama qarsoon waxaan idin sheegaynaa gobolkaas haddii guddi farsamo oo wax bixinaya uu ahaa iyo hadday madax tahayba hal jifo gobolkana dhibaato ka jirta annagu macnaha waxa weeye dad nabadeed baan nahay ilaahay meeshuna kamarina makariiba ilaahay ku sugnaa waxaa intaan ugu dhamaaday warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho aniga Cumar Xasan Cali oo warkii idin soo jeedinay dhammaan saaxiibadii warkeega la qayb galay wadaawadayaal tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.